لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هل كان وحان كسو قد بنا عشر كي بغول تدواتن يا أفراد اي تفسير كقرآن كريم كا عشر كي نوحو كب اللابان يا آيات تدواتن يا تدوات سورة يوسف عشر كأني هراء دمات كيسي وحان وغسو شاكيني مركي نبي الله يوسف او حالة دايستي ولال كيسي دو كور ريبي لها اونا ويل كي وحل لغو باقي تيري او علابتا او دح قليي اونا سيداس كور ريبي الهين او يري انناغا سيداس او قمم مولنين نبي الله يوسف هدبا مركي ويل كي لغا هلاي نبي يوسف ولال كيس علابتي سي محادا عاي محيكو جوابين ولاليه كلام قالوا waxay yiraahdeen wiilashii kale ee ilma nabi yaquub aha ee la dhashay bunyaamin in yasriq hadii uu xado oo wiilkan bunyaamin leeyahay hado wax xaday faqad saraqa waxa xaday akhun walaal oo lahu asaga u sugnaday min qablu horay ayuu wax u xaday hadii bunyaamin maanta inta wax xaday weel ee rarkiisii laga helay saaci ama suuskii boqorka walaalkiis yusuf ah horay wax u xaday jiray mid walaalkiisa oo baadiyaha isku halaagsamay oo lumay ayaa awl xatooyo lagu yaqaanay hadaba maxay uga jeedan kelimadaas macaani fara badan oo culimadu ku sheegan waxaa kamid ah nabi yusuf alayhi salaam awowgiis xagga hooyo ayaa wuxuu lahaa sanam uu caabudo markaas ayuu nabi yusuf inta ka xado ka qarsaday ayuu jajabiyay maadaama ilaahay qeyrkiisa uu caabudayo taas waa lagu fasiraa waxaa kaloo lagu fasiraa نبي يوسف آدو ديقسي وها هدي مرتي يا آي تمادو ان عنتا ايو اوغا قادي چرا لير والد كيس ايوغون اوغين ايو مركتي دا سي چرا سيدا مثلا اوكون او فقير سي ايو وحيالا بادان او داد مساكين او كوما موساي ايا لا شاگا ان وحا كلاو لغو فسرا نبي يوسف ايدا ديسا سوكر ستي ابيس يعقوب لدلتي او انا اسحاقا آد ايا اوجع لاد مركي وحوغا سوكري ayaa nabiyullaahi yacquub yiri waa u baahanahay wiilkaygii kama samri karo iyaduna aad ayay u jeclaatay markii uu yiri ilaa wa ilaa ii keen ayay waxay qorshayday si ay ku ceshato markaasay bahal suunaho waxaa la yiri nabiyullaahi yacquub ay ka dhaxleen oo qofka weyn markasta uu haysa jiray maadaama iyadu caruurta u weyneed ayay waxaa la yiri nabi yuusuf dhaxda ugu soo xirtay markii ay tiri waa idin soo dirayaana waxay tiri suunkiiyan waayey hadhow suunkii markii la raadiyana nabi yuusuf aa dhexdiisa laga helay markaas ayay tiri hadda qofkii waxaada abaalmarkiis waa in asaga la haysto asagaan haysanaya marka waxyaalahaas loo tiirtiiriyey ayaa ka wadaan xatooyadan laakiin wax nabi yuusuf uu xaday ma jirin calayhi salaam marka waxay yiraahdeen in yasriq hadduu xaday walaalkiis bunyaamin hadduu xaday faqad saraqa waxaa horay u xaday akhun walaal oo lahu bunyaamin u sugnaaday min qablu horay ayuu u xaday asagii ay ka hadlayaanna walaalkaasi waa nabi yuusuf aana hor jooga فأسر النبي يوسف واسر يستي أو قرصدي ها تهمدس فأسرها أدين تصوحا قرصدي إيا كلمة داس يوسف النبي يوسف أيا قرصدي في نفسي نفتي سوكو قريو كلمة داس أي رهدين إني كلمة حنطه واو أغادي أساقو بقر كيوه أوضي إنو كأر غوستو حدنا نفتي سوكو قرصدو واو إسعليي نفتي سوكو سيرايستو كو قرصدي ولم يبدي من موجين ها تهمداس إيا كلمداس قالت كاوها يرادين لهم أيقا أما موجين مركا أما أوسان موجين كلمداس تهمداس وو إسكا قرصدي علماء قيب ساسي كوفا سيران هذا الكان دمو سوص عدانا وهذا الكر أو يري وقال مركاس نبي يوسف وحو يري أنتم أدينكو أيا شر حن مكانا حق بوسكا إيا درجة أهان أدينكا ويل كان كحنو أدي أساق ويل كان بغر كحدي adinkuba aabihiina khayaanteen wiilkii si yuusuf aad sir iyo khayaano uga qaadateen ceel aad ku rideen dhiig beenaha u geyseen adinka ka shar badan marka intaan dambe nabiyullaahi yuusuf kor u yiri ayaa la yiraahdaa markii sidii hore aan taa usoo fasirno ama waxaa kaloo la yiraahdaa fa'asaraha kelimadaas nabi yuusuf waa uu qarsaday yuusuf uu yaa qarsaday fii nafsihi ku qarsaday walam yubdiha kelimadiina ma muujin iyo eraygaas lahum ayaga uma muujino kelimadu waa tee uu qarsaday waa middan soo socoto
naftiisuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi yuusuf, antum idinka ayaa sharun ka shar badan, makaanan xagga boos ahaan wiilkan yacquuba idinkaa ka shar badan uu ku yidhi, laakiin naftiisa uu hoos u yidhi, yacni yuusuf iyo walaalkiisba idinka ka shar badan, hoosuu qalbigiisuu ku yidhi ayaa leeraahdaa, maxaa yeele walaalkiin ayaa qaadateen oo qarsateen, aabbihiina dulmiseen oo dhibteen, saasuu yidhi. Wallaahu ilaahay baana aclamu og bimaa tasifuuna, waxa aad ku tilmaamaysaan, oo bunyaamayn hadda waxaa ku tilmaamaysaan, ama nebi yuusuf tilmaanta aad ku tilmaamaysaanoo xatooyada aad ka sheegaysaan, ilaahay baa og. Waxyaalaha aad ku tilmaamaysaan nabiyullaahi yuusuf calayhi salaam, ilaahay baa og inaysan waxba ka jirin. Qaaluu waxay yidhaahdeen haddaba wiilashii, yaa ayuha hooy alcasiizu, kan sharafta lahow, sayidkaanow, markan casiis nin ahaa oo wasiir ahaa, waa kii nabiyullaahi yuusuf wasiirkii waa tuu nabiyullaahi yuusuf soo gato imra'adiisii ama xaaskiisii ay macaasida ka dalabtay. Waxaa la yidhaa wasiirkaas markii dambe boqorkii loo keenay nabi yuusuf, xilkiisii waa laga casilay, nabiyullaahi yuusufaa la wareegay, hadda casiiskiis wasiirka ahaa nabiyullaahi yuusufa ah. Marka waxay yidhaan yaa ayuha alcasiizu, ninka sayidkaanow oo sharafta lahow oo wasiirkiiho nabi yuusufa, ina lahu wiilkan oo bunyaamayna waxaa u sugnaaday aban aabbe ayuu leeyahay, aabbahaasoo shaykhan waayeela, aabbahaasoo kabiiran da'weyn. Marka aabbahaas ayaa naga dambeeya oo aad aan uga soo yacni nooga soo dardaarmay, fakhud qaado axadana annaga midkeen, makaanahu booskiisa qaado, oo waxa weeye nin kale oo annaga inteenaan ka mid ah qaado, aabbe ma khayaani karna, markaane qof kale qaado oo addoonso, isagana aabbe waayeel oo aad u jecel ayaa ka dambeeya, oo awal wiilkiisii hore laga qaaday oo yuusufa, oo isku samir siiye qof kale qaado fadlan. Inna annagu naraaka waan ku aragnaa, min almuxsiniina, dadka wan wanaagsan oo ixsaanka sameeya oo khayrka badan inaad ka mid tahay, sida ay aad noola dhaqantaan ka aragnaye, waxa weeye qof kala qaado oo ixsaan noo samee. Qaala nabi yuusuf wuxuu yidhi, macaad allah, ilaahay baan magangelayaa, acuudu billaah, macaad allah, ilaahay magangelyadiisa. Macnaha ilaahay waxaan ka magangelayaa, an na'khuda, inaan qaadanno, ilaa man ruux ma ahana, wajadnaa aan helnay, mataacana alaabteenna, cindahu agtiisa aan ka helnay. Qofka annaga wax naga xaday, yacni xatooyada hadda muusa cabiri, maadaama aysa xatooyo sax ahayn, waxa weeye qofkii alaabteenna aan ka ag helno oo ratigiisa ka helnay, kaas ayaan qaadanaynaa. Inna annagu idan haddaba haddaan qof kala qaadano isaga aan ahayn, la daalimuuna, daalimiin ayaan nahay, qofkaas kale waa dulminay, waxaan ku haysanna ma jirto. Marka qofkii alaabteenna aan ka ag helnay, kaasaan qaadanayna, wax adoonsanayna, uu yidhi. Adinka ayaana sheegay inuu sidaas yahoo, jazaa'uhu man wujida fii raxlihi fahuwa jazaa'uh, waa adinkii soo yiri. Marka arintaas waxaan ahayn ma samayn karo, yidhi, haddii kale daalim aan noqonaya. Falamastay'asuu, markii ay quusteen minhu nebi yuusuf, markay ka quusteenoo macnaha wiilkii inay ka soo daayaan binyaamayn inay ka qaadaan nebi yuusuf markay ka quusteen, khalasuu, gooni ayay u baxeen ama waa fogaadeen, najiyan, xaalayhin kuwa showraya oo wada tashanaya, go-aan gaaraya siday yeeli lahaayeen ayay gooni u baxeen. Falamastay asuu, markay quusteen minhu inay bunyaamayn ka soo fakiyaan yuusuf markay ka quusteen, khalasuu, waa ay fogaadeenoo gooniya u baxeen, najiyan, xaalayhin kuwa faqaya oo maaragtay wada tashanaya oo showraya. Haddaba taladii waa tan, qaala kabiiruhum, ayaga kii ugu weynaa wuxuu yidhi, oo xagga da'da kii ugu weynaa rawbiilal dhihi jiray, ama ahana xagga ra'yiga kii ugu weynaayo yahuuda, wuxuu yidhi, alam taclamuu, miyaadnan ogeyn, anna abaakum, idinka aabbihiin, qad akhada, inuu qabtay, calaykum, korkiinna, mawthiqan, ballan inuu ku qabto, ballan inuu idinla galay, ballankaasoo min allah ilaa xaggiis ka ahaatay.
inaad ballan adag aabba la gasheen miyaadna ogeyn? Oo alle aabba idin dhaariyo ilaahay in ku dhaariyey inaad u keentaan wiilkan, miyaadna taas ogeyn? Waa kii soo dhaariyo oo yidhi inaad ballan ii gashaan la ta'tunnanii bihi, maahana si kale idin sii maayo, miyaadna ogeyn? Haddaba wa min qablo horeyna miyaadnan ogeyn, maa faradtum wixii aada xadgudubteen fii yuusufa, yuusuf aada ku tacadisaan oo ku xadgudubteen. Wamin qablo horeyna miyaadna ogeyn, maa faradtum waxaad xadgudubteen fii yuusufa, yuusuf waxaad kula xadgudubteen miyaadnan ogeyn? Oo inaad yuusuf awalna aabe inta ka qaadateen aad soo dayacdeen miyaadna ogeyn? Ama wamin qablo horeyna waxa ahaaday, maa faradtum adinka xadgudubkiinni fii yuusufa, nabi yuusuf aad ku xadgudubteen? Marka tii labaad weeye, haddaba arrintu haddii ay saas tahay, falan abraxa kama dhaqaaqayo al-arda, dhulkii anigu kama dhaqaaqayo, dhulkan masar anigu kama dhaqaaqayo, haa kama tegaya anigu meeshaan aan joogo. Xataa yaadana ilaa uu fasaxo li aniga abi aabbahay, ilaa uu ii soo fasaxo oo aabbahay uu yidhaahdo soo laabo, ilaa aan fasax aabbahay ka helo ma dhaqaaqayo. Aw amase yaxkuma allaahu, ama ilaahay in ilaa uu iiga xukmiyo lii aniga uu iiga xukmiyo bikhalaasi akhi, walaalkay la soo dayntiis, oo in ilaahay ii xukmiyo walaalkay uu ii soo baxsado, la ii soo fakiyo, ama aabba yiraa iska soo laabo, maahana anigu idin ma raacayo yir. Haa waaye, ow yaxkuma allaahu, ilaahay ama uu ii xukmiyo lii aniga oo walaalkay la soo fakintiisa alla ii xukmiyo. Wa huwa alla khayru lxaakimiina, kuwa wa xukmiya allah ugu khayrka badan oo ugu cadaaladda badan weeye. Marka anigu halkan kama dhaqaaqayo ilaa labadaas mid ay dhacdo. Maxaa samaynaysaan idinka? Irjicuu laabta ilaa abiikum, aabbihin u laabta, aabbihin yacquub u laabta calayhi salaam. Faquuluu waxaadna ku tidhaahdaan, yaa abaanaa annaga aabbaheenow, waa shawrkii ka soo baxda arrintan, yaa abaanaa aabbaheenniyow, ina bnaka wiilkaagii bnyaamayn ahaa ee aad naga jecleed saraqa waa xaday. Wiilkaagii waxbu xaday bnyaamayn, wuxuu xaday galaaskii wax lagu cabiri jiray. Wamaa shahidnaa, annaguna kuma marqaati kacayna isaga korkiisa, ilaa bimaa calimnaa, waxaan ogaanay ma ahane wixii aan goobjoogga ka ahayn ee aan indhaha ku haynay ee ahaa weelkii ama suuskii raashinka lagu beegi jiray oo dahabku ka buuxay, in ratigiisii iyo rarkiisa laga helay ma ahana wax kale hadda kuma marqaati kacayno, shaka aan samayno ma ahan. Wamaa calimnaa, wamaa shahidnaa, kuma marqaati kacayno asaga korkiisa, ilaa bimaa calimnaa, waxaan ogeyno goobjoog u ahaynoo taagnayn ma ahane oo suuskii oo laga helay rarkiisa ah. Haddaba ballanaan kula galnay soomahan inaan ku keeno wiilkaas, wamaa kunnaa, mana aanan ahayn, lilkaybi waxa maqan, xaafidiina kuwa ilaaliyo, annagu hadda qeybka maana ogeyno inuu isagu waxadi doono ma aana ogeyn. Markaan kulahayn waa keenaynaa, hadda inuu waxadi doono maana ogeyn, haddaan ognahay inuu waxadi doono ballankuulamaba aana galleenba. Haa ballanta aan kula galnay waxay ahayd qeybkaana warkahayn, qeybka iyo waxa maqan oo dhici doona annagu maana ogeyn, inuu waxadi doono maana ogeyn. Marka qeybka dad ilaaliyo ka warhaya ma ahayn. Wamaa kunnaa, mana aana ahayn, xaafidiina kuwa ilaaliya oo ka warhaya, lilkaybi waxa maqan. Haddaba si aad nooga rumaysatid sidan samee, was'al weydii, alqaryata tuuladii dadkeedii weydii, dadka tuulada degan weydii, magaaladii Masar, allatii qaryadaasoo kunnaa annagu aan ahayn fiiha, qaryada dhexdeeda magaaladii aan joognay ee Masar, bal dadkeeda weydii, ree Masar warso, haa ree Masar warso bal inay sax tahay oo ninkaas koob lagu qabtay. Wal ciira safarkiina warso oo weydii, allatii safaraydaasoo aqbalnaa aan soo qaabilnay fiiha iyada dhexdeedoo, yacnii safaraydii aan israacno ree ka tegay Kancaan ee aan isla safarnay islana soo laabanay, ayagana warso. Wal ciira safaraydiina warso, allatii safaraydaasoo aqbalnaa fiiha dhexdeeda aan qaabilnay, oo macnaha aan markii horena israacnay markii dambena isla soo laabanay, ayagana bal warayso. Labadaas qolo haddaad waraysato waxay kuu sheegi doonaan in wiilkaas lagu qabtay koobki. Wa innaa annaguna la saadiquuna, kuwa run sheegaya ayaanahay, annaguna run aan sheegaynaa oo warkaas aan kuu leenahay run aan ku sheegaynaa aabow. Sidaas ku iraahda uu faray wiilkii, ha fariintaas u dhiibay
marka sidaas ilaahdu yiri ballantaas markii ay qaateen waa dhaqaajiyeen markay sidii ku yiraahdeen intii ku dul akhriyeen oo waxay yiraahdeen wiilkii weynaa waa naga haray ilaa ilaahay uu ii xukmiyo wiilkii ama maaragtay aabba ii fasaxa ma dhaqaaq ayuu yiri wuxuu kaloo yiri wiilka waxaa dhacay wiilkaagi inuu xaday annaguna markhaati waxaan uga kacayna waxaan ku ogeyno goobjoog ku ahayn waxa dhaci doonana ma aanan ogeyn tuulada dadkeeda warso safarayda warso ha intaas markay ku akhriyeen nabiyullaahi yacquub calayhi salaam ma rumaysan qaala wuxuu yiri nebi yacquub bal sawalat waxaa qurxisay lakum idinka anfusukum nafafyaalkiinnu waxay idiin qurxiyeen amran arrin ayaa naftiinnu idiin qurxisay waana aad samayseen waxa weeye waa u tuhmaysta maxaa yeele markii horeba uu ogaa khayaanadii ay ku sameeyeen nabiyullaahi yuusuf calayhi salaam marka haddana wuxuu leeyahay sidaasoo kale arrintiisu arrin naftiinu waxay kugu sheegtood falxunoo qatarahad geysateen aniga laakiin waxaa ila gudban fasabrun jamiilun weye fasabrun arrinkaygu waa samir sabarkaasoo jamiilun wanaagsan oo inaan ku samro ilaahay qadihiisa iyo qadartiisa inaan ku samro waxaan ahayn oo aan hayaahi ma jirto casa allaahu ilaahay wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay an ya'tiyanii inuu ii keeno oo iila yimaado bihim wiilashii jamiican xalayhin dhammaan ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yaho mudan yahay inuu wiilashii oo dhan ii keeno oo wiilashaas waa kuwe waa yuusuf iyo binyaamayn iyo kii kaloo haroo yiri meesha ka dhaqaaqi maayo saddexdii haddaba badan yihiin bihim uu ka cabir marka saddexdoodata casa allaahu ilaahay wuxuu mudan yahay xaqiiqo ku yahay an ya'tiyanii inuu ii keeno bihim wiilashii jamiican xaalayhin dhammaan saddexdiiba maxaa yeele innahu alle huwa asagu alcaliimu alla og weeye khalqigiiso xaaladahooda la socda gaar ahaan aniga xaalkaygu la socda alxakiimu falsuubanoo sancadiisa ku falsuuba marka xikmaddiisa iyo cilmigiisa uu igu keeni karaa wa tawallaa waana uu jeestay nebi yuusuf canhum xaggooda hadalkoodii dhammaaba waa ka jeestay wa qaala wuxuuna yidhi yaa asafaa alla kurbadayday tiiraanyadayday calaa yuusufa aan u kurboonayo yuusuf aan u kurboonayo tiiraanyadaasay kurbadaasay kaalay waa waqtigaagii kurbada ahaysay kaalay oo aan yuusuf la kurboonayo marka kurba hadda yuusuf uu sheegay qisadaanina waxa ay ka dhacday waa binyaamayn maxaa yeelay qisadii ee xanuunkii yuusufa ka buuxay marka xanuunkan dambe ee wiilkan dambe laga soo tegay ayaa wuxuu ku kiciyey kii nebi yuusuf ayuu ku kiciyey oo awal ka buuxay marka tiiraanyadaydii kurbadayday kaalay wabyadat waana ay caddaatay caynaahu nebi yacquub labadiisii indhood ayaa caddaaday oo madowgii dhammaa inta baaba'ay uu caddaan isu bedelay min alxusni tiiraanyadii iyo kurbadii darteed ayaa labadii indhood la caddaadeen allahu akbar ambiyada ilaahay saas noqonaya xaalkooda fa huwa nabiyullaahi yacquub kadiimun mid murugo ka buuxa weye kadiimun waa mid buuxo murugo iyo kurbo ka buuxa ama cabursanna waa la yidhaahdaa waa mid la kurbeeyey oo buuxo murugadiisana qarsanaya qaaluu haddaba waxay yidhaha markuu yuusuf soo hadal qaadoo yidhi yaa asafaa calaa yuusuf haddana arrintu ay binyaamayn taagneed oo hadda waxa ay halleeyeen oo soo xooreen u yahay binyaamayn ayay waxay yidhahdeen qaaluu waxay yidhaahdeen wiilashii tallaahi ilaahay baan ku dhaaranaye tafta'u ma joojinaysid oo kama suulaysid tadkuru inaad hadal haysid yuusufa yuusuf inaad hadal haysid maba aad joojinaysid inaad yuusuf hadal haysid waxaan hadda dhacay yuusuf maahan waa binyaamayn maxaa u hadal haysa marka tallaahi ilaahay baan ku dhaaranaye tafta'u ma joojinaysid laa tafta'u weye ma joojinaysid tadkuru inaad hadal haysid yuusufa yuusuf inaad hadal haysid ma joojinaysid xataa takuuna ilaa aad noqotid xaradan mid geeri qarka u saaran geeri qarka mid u saaran ilaa aad noqotid aw takuuna ama aad noqotid min alhaalikiina kuwa halaagsanayo dhimanayaba yacnii ilaa aad dhimatid ama aad qarka dhimasho u fuushid ma joojinaysid kurbada yuusuf iyo hadalkiisa xataa takuuna ilaa aad noqotid xaradan mid dhimasho qarka u saaran oo inta xanuunkaagu batay dhimasho qarka u saaran aw takuuna ama aad noqotid min alhaalikiina
kuwa dhimanaya oo halaagsanaya. Inaad ku dhimatid ama aad qarka u fuushid maahane, hadalka Yuusuf ma joojinaysid aabo. Qaala wuxuu yidhi, haddaba innamaa una ashku, waan sheeganayaa oo waa cabanayaa, bathii, aniga kurbadayda weyn oo aan la qari karin oo qofna ku sabri karin, iyo wa xusnii tiiraanyadaydaba ila allaahi, ilaahay baan u sheeganayaa. Kurbada weyn oon la qari karin qofku uu dadka u sheegto, iyo tan kale oo xusnigaho tiiraanyadaaba, labadaba ilaahay baan u sheeganayaa, asaga ayaan cabashadayda u gudbinayaa. Innamaa una, qaala wuxuu yidhi Yacquub, innamaa una ashku, waan cabanayaa, bathii, aniga kurbadayda weyn ee aan la qari karin waxaan u gudbinayaa, iyo wa xusnii tiiraanyadaydaba ila allaahi, ilaahay ayaan u gudbinayaa, allahaasaa wax ka qaban kara. Waaclamu, waxaana ogahay, min allaahi, ilaahay xaggiisa waxaan ka ogahay, maa laa taclamuuna, waxaadna ogeyn. Waxaas aadna ogeyn waa wax aniga allah ibaro waxyuho ru'yadii nabiyullaahi yuusuf arkay inay run iyo waxyi aheed ayaanba ogahay. Haddaba ma dhiman wiilashaydii midkoodna, labadiiba waa nool yihiin. Farrintan damoon idin farayo qaata, waanan ka samri karin maqnaashahooda maahane, wiilashaydii midkoodna ma dhiman, uu leeyahay nabiyullaahi yacquub calayhi salaam. Haddaba sidaan sameeya, yaa baniya, wiilashaydow, idhabuu, dhaqaajiya, taga, fataxasasuu, baara, min yuusufa, yuusuf iyo wa akhiihi, walaalkiisba, baaro, raadiya. Fataxasasuu, baaro, macnaha xisiga waxaa la yidhahdaa dareenka, dareemaha shanta alxawaasul khamsa ayaa la yidhahdaa, oo urka iyo indhaha, aragga iyo dhadhanka iyo maqalka iyo taabashada. Marka fataxasasuu, dareenkiina ku baara, dareemayaashiina adinkoo isticmaalaya, baara, min yuusufa, nebi yuusuf iyo wa akhiihi, walaalkiisba, baaro, adinkoo dareemayaashiina isticmaalaya, raadiya warkooda, kow, oo meeshii aad ka timaadeen ka raadiya. Walaa tayasuu, hana quusanina, min rawxillaahi, ilaahay raxmaddiisa ha ka quusanina. Raxmadda alla ha ka quusanina, hayse dhihinina, lama helayo wiilashaas, rabbi raxmaddiisa inuu iigu soo celiyaan rajaynaya. Maxaa yeelay innahu sha'nii, laa yayasu, ma quusto, min rawxillaahi, ilaahay naxariistiisa kama quusto, ila alqowmu, dadkii, ma ahana alkaafiruuna, gaalada ahaa, oobad diidan ilaahay inuu awoodo inuu soo celiyo arrimahaasoo kale, kuwaas ku kufriya maahane cid kale kama quusato. Haa, kuwaas gaalada ah ayaa marka quusto, naxariista alla ka quusta, adinku ha ka quusta quusanina. Wiilashii haddaba waa tageen Masar ay aadeen. Markii ay Masar aadeen, nebi Yuusuf u tageen. Maxaa dhacay haddana? Falamaa dakhaluu, markay galeen, hadda waa amra lasoo siiyey inay baaraan soomaan. Falamaa dakhaluu, markay galeen, calaa yuusufa, nebi yuusuf markay usoo galeen. Falamaa dakhaluu calayhi, de calayhi waa nebi yuusuf. Falamaa dakhaluu, markay soo galeen, calayhi nebi yuusuf, oo aysan ogeyn laakiin boqorkiiya, markay usoo galeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen, haddaba baaruu yidhi oo dareemayaashiina isticmaala, baaritaanku marka noocyaal badan uu leeyahay oo wax lagu ogaa karo. Wiilashu hadda hadal kale oo raashin weydiisiya galeen, laakiin haddana sir kale ku jirto baaritaanoo wax badan ku ogaa karaan. Marka qaabkay u dhaqmeen u fiirso. Falamaa dakhaluu, markay soo galeen, wiilashii sagaalkii wiil markay yimaadeen, ilaa mid meeshu kusii hara soomaahan, calayhi nebi yuusuf markay usoo galeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa ayuha hooy alcasiizu, kan sharafta lahu, sayidka ahow, oo wasiirkaanow, ilaa wasiirkii maaliyaddu boqorka u yahay soomaahan, masanaa, waxaana taabtay oo na gaaray oo fara adag nagu qabtay annaga iyo wa ahlanaa, dadkeenniiba, qaraabadii, annaga iyo dadkeenniiba waxaa fara adag ku qabtay, adduru, dhib, waa gaajo, bahal gaajo ahaana qabatay, yidhaahdeen. Abaarihii 7 ahaa oo nebi yuusuf uu ku ruyooda wey calayhi salaam, 7 sano barwaaqo ahi, kabacdina 7 abaaraho xun soomaahayn, bahashaasaana qabatay, yidhaahdeen. Masanaa, waxaana taabtay annaga iyo wa ahlanaa, dadkeenniiba, adduru, dhibaato, gaajo ayaana taabatay. Waji'naa, waanan nimid, bibidaacatin, badeeca ayaan la nimid, musjaatin, la xaqirayo oo liidata. Yacnii lacagta ay wateen lacag liidata aheed oo raddi ah oo aan qiimo badan lahayn oo waxba aan goyn.
lacag sicirkeedii qiimaheedii dhacay oo hooseyda ayay ahayd. Marka lacag liidataan wadanaahe, lacagtaas liidata fadlan wax nooga gado sidii mid fiican wax loogu gato noogu gado wax fiican nooga gadayleen. Wajinaa waxaana la nimid bibidaacatin badeeco musjaatin la xaqirayo qiimo jaban oo liidata, yacni badeeco radii'a ah ayaan la nimid ay leeyihin, waa lacagta ay wataan. Waa dad xoolo caataa soo safarsado kale oo wax ku raba. Marka lacagtii jayidii ridi iyo lacagtii dahabkii waa kala lahayn soomaan. Marka lacag liidatay la yimaado, fa oofi lana annaga alkayla beegistii noo oofiyo, si fiican wax noogu beego, lacagtan waxaad naga siisaa lacag fiican waxaad naga sii lahayd. Maxaa yeelay dad dhiban oo abaare hayso ayaan nahay. Fa oofi lana annaga noo oofi alkayla beegistiiyo baag fiicanna sii, watasadaq sadaqaysana calaynaa annaga korkeenna ku sadaqayso. Sadaqaysigaas fasirada lagu fasira waxaa ka mid a yacnii bilmusaamaxati can radaa'ati badaacatina, inaad iska cafisid lacagteenna liidashadeeda ee sidii lacag fiican aa wax nooga gadatid taas nagu sadaqayso, oo lacagtan liidata inta noo qabatid wax yar ha nasiin, taas waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo sadaqaysiga lagu fasiraa biraddi akhiina, walaalkay noo soo celi, lacagtan horta wax nooga gado, dhanka kalena waxaa nagu sadaqaysataa walaalkeen aabbaheen waa u baahan yahay iyadana inaad noo soo celisidna nagu sadaqayso, waxaaba kaa xada waagi hore taasna ixsaan nagu sii, labadaba lagu fasira. Watasadaq calayna korkeenna nagu sadaqayso, waa saas. Ina allaha ilaahay yajzi wuxuu abaalmariyaa almutasadiqiina dadka wax sadaqaysta, ilaahay baa abaalmariyo ajar badan siiya. Marka haddaad lacagtii liidatay wax fiican nooga gadidna allah ajar ku siinaya, walaalkeen haddaad noo soo celisidna mutasadiqatoo allah ajar ku siinaya. Intaas markii ay yidhaahdeen nabiyullaahi yuusuf calayhi salaam waa uu u raxmaday, yacni naxariistii taabatay, walaalihiis cabashada ay soo gudbiyeen ayaa saamaysay. Marka sirtii dhammeedu daaha ka qaada, marka warkii dhamma ayuu bannaanka soo dhigay. Qaala wuxuu yidhi nabi yuusuf, hal calimtum ma ogaateen maa facaltum wixii aad samayseen biyuusufa nabi yuusuf waxaa ku samayseen iyo wa akhiihi walaalkiis waxa aad ku samayseen ma garanaysaan. Ma ogaateen id waqtina aad ku samayseen antum adinku jaahiluuna kuwa ka jaahila ahaa waxa arrintu noqon doonto amarka yuusuf uu ku dambayn doono. Marka walaal nabi yuusuf waxaa ku samayseen waa taqaaneen, inaa aabihiin ka qaadateen, ceel aa ku rideen, aada sii gadateen, qaar tafaasiirta qayb ka mid a say sheegaan waa mid ama maahan. Walaalkiisna waxaa ku samayseen waa dhibi jireen, waa xasdi jireen, maadaaba aabe uu aada u jeclaa. Ilaa markaan dambe walaalkiis wax gooni ayuu kumaysa samayno, markaan hadda nabi yuusufa xeeladaysta, laakiin sida kale u dhibi jireen. Kow, adinkoo jaahilinkaa id waqtina aa ku samayseen antum adinku jaahiluuna aa ahaydeen kuwa aan ogeyn maa ya'uulu ileyhi amru yuusuf arrinka yuusuf wuxuu ku dambayn doona aad ka jaahil ahaydeen. Markii su-aashaas u weydiiyey waxay ogaadeen ninkaani inuu yuusuf yahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen a innaka adigu la anta adigu yuusufu yuusuf miyaa tah, adigu miyaa yuusufa, sababtoo ah qofka ogaa yuusuf xaalkiisa haddana walaalkiis qaabkan ula dhaqmayna ogaa waa yuusuf, marka adiga miyaa yuusufa. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi yuusuf calayhi salaam, ana anigu yuusufu yuusufan ah. Kow, wa haadaa kanina akhii, waa walaalka igu hooyiya aabba ah, idinku walaalahay tihiin laakiin kana igu hooyiya aabba ah, aad dhibi jirteen. Qad manna allaahu, ilaahayna waa galladaystay oo waa nicmeeyey, calaynaa korkeenna ayuu alla nagu galladaysto noogu nicmeeyey, oo alla wuxuu noogu nicmeeyey kala taggii ka bacdi inuu sukaana keenay, dulligii ka bacdi inuu naciseeyey, dulmigii ka bacdi inuu na sharfay. Ilaahay waa noo nicmeeyey, maanta annaga naloo baahan yahay.
ilaahay baa noo nicmeeyey, qad mana allahu ilaahay waa nicmeeyo galladaystay calayna korkeenna, ilaahay baa noo nagu galladaystay. Haa, dulliyan soo maray, addoonsiyan soo maray, gadashan soo maray, god laygu ridan soo maray, wax kasoon soo maraba waa tan, walaalkiina anigu ugu sharafo. Maxaa yeelay innahu sha'niya man yattaqi, qofkii alla ka baqa, wayasbir oo samrana, fa inna allaha ilaahay laa yudiicu, ma dayaco ajra almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya ajirkooda. Muxsiniintuna waa dadka alla ka baqo samra. Marka maadaaba aan samray, ilaahay aan ka baqay, halkaanaan soo gaaray, in markii oo ceel la igu riday, markii la gatay addoon anoo ah, markii haweenay zina iga dalabtay, markii xabsiga la idhigay kabacdi, aan noqday ninka haysta hantidii Masar oo dhan, inaan noqday waxa weeye waa ilaahay abaalmar uu isiiyey, tii kaloo nabuwadiina ka sii weynba. Ilaahay marka ma dayacayo dadka muxsiniinta oo ixsaanka sameeya, ajarkooda ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dayacayo. Qaaluu haddaba waxay yidhaahan wiilashii, tallaahi ilaahay baan ku dhaaranay, laqad aatharaka allaahu, ilaahay waa ku doortay, calaynaa annaga korkeenna, ayuu kaa doortoo ku sara mariyey, boqortinimu kuu doortay, nabinimadu kuu doortay, ilaahay waa naga kaa sara mariyey. Laqad aatharaka allaahu, ilaahay waa ku doortay, calaynaa annaga korkeennu kaa doortoo, alla waa ku sara mariyey. Wa in kunnaa annaguna waxaan ahayn, la khaati'iina kuwa gafayo, wixii aan samaynay waa ku gafnay, waa ku dambownay, arrinkaagii waa ku dambownay, qalad aan ku samaynay. Haa, qalad aan samaynay, dembiya ku dhacnay, oo adiga sidii aan kuula dhaqnay waa ku dambownay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, laa tathriiba canaan calaykum, korkiina ma ahaanin alyowma, maanta. Maanta wax canaana iyo wax aada iyo wax haydaarina korkiina ma ahaan. Haa, waxba la ydin ma haysta maanta. Kow, taasi waa mid. Mar haddii eeddii canaantii laga daayo, wixii ka horreeya ciqaab waa kasii weynya. Yakfiru llaahu, allah ha dhaafo lakum, adinka allah idin dhaafo, waana u dambi dhaaf dalbo, ilaahayna ha idin dhaafo wixii qaladahood gasheen, allah inka cafiyo. Wa huwa allana arxamu raaximiina, kuwa naxariista, kan ugu naxariista badan weeye. Marka waa inaan annagu naxariisanaa si allana noogu sii naxariisto. Markaas ayuu wuxuu ka warsaday, aabahood ka warsaday, wuxuu yidhi bal ka warrama nabiyullaahi yacquub, xaalkiisa ka warrama. Markaasa u sheeganoo yidhaahdeen waa in dhabeelay xaaladdaasa ku dhacday, iyo qaabkii nabiyullaahi Yuusuf marka kabacdi arrinka u kala dabaray ayaan gelaynaa casharkeena dambaana ka bilaabaynaa. Intaas casharkeena ku joojinaynaa, wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.